aqliga wanaagsan waa ubax qurux badan oo aan ka bixin beertaada. Ma jiro qof qalbigaaga dhaawici kara haddii aanad adiga sirahaaga iyo meelaha aad u liidata aanad u sheegin. Dadkoo dhan ha kula dhaqmin dabeecad keliya, waayo dhammaan cuduradu ma kaxaysa dawo keliya. Qabriyada waxaa ka buuxa dad badan oo ku fikiri jiray markaad weynaatay ayaad wax wanaagsan samaynaysaa. Ma jirto qof lagula ballamay inuu sii noolaanayo ilaa uu waayeel ka noqdo. Haddaba ha sugin waqti kale haddii uu saaka waagu kuu baryey. Ilbiriqsi kasta aad neefsanaysa waa fursad kale oo Allah ku siiyey ee ka faa'iidayso. Ka yeel kan ku arkaa inuu rajeeyo adoo kale inuu noqdo, kan ku yaqaanaa kheyr kuugu duceeyo, qofka ku maqlaana uu rajeeyo la kulankaaga. Goortii xumaan lagu sameeyey dadka daciifka ah way argoostaan, dadka xooggan way cafiyaan, dadka caqliga badanna way hilmaamaan. Dadka qalbiga fiican wax badan bay dadka caawiyaan, wax badan bay bixiyaan, si dhab bay wax u jeclaadaan. Haddana waxaa soo gaara waxyeelada ugu badan, waxayna awoodaan inay ku qariyaan kun dareen oo murugo ah hal dhoola cadeen oo farxada. Mar waliba ku qanacsano waxa aad haysato, hana ka fikirin waxa aadan haysan. Waxa aad haysato waxay ku timid nimcadda Alle, waxa aadan haysan oo kaa maqanna waxay ku timid xikmadda Alle. Haddaad maqasho teelkaaga oo dhacaya, waxaa jira qof doonay inuu kula soo xiriiro. Sidoo kale haddaad maqasho aadaanka salaada, ogow in Rabbigaagu doonay inaad la xiriirto. Allah yow qalbiyadeena salaada ku xir. Inagu ma awoodno noolaynta ubaxyo dhintay, balse waxaan awoodnaa beeridda kuwa cusub oo kuwii hore ka qurux badan. Waa isla sidaa noloshu uma istaagto sababta dhowr fashil oo na soo mara. Dadka qaarkood qalbiyadoodu waa sida warqad qalalan oo kale. Si kasta oo aad biyo uga dharjisa ma soo baxaysa sida abuurka oo kale. Haddaba naftaada ha dhibin, u daa warqaduu ha raacaan dabaylahe. Marnaba aad ha uga fikirin wixii tegay, waayo waxay kuu keenaysaa murugo. Si la mida marnaba aad ha uga fikirin mustaqbalka soo socda, waayo waxay kuu keenaysaa walwal iyo cabsi. Ugu noolow maalintaadan adigoo dhoola cadaynaya, taasi waxay kuu keenaysaa farxad iyo raynrayn. Fariin qalbigaaga ku socota: ahaw qof adag, maxaa yeelay Allah ayaa kula jira. Ahaw qof qaniya, maxaa yeelay Allah ayaa ku rasaaqaya. Ahaw qof laab furan, maxaa yeelay Allah ayaa ku ilaalinaya. Ha murugoon, ha tiiraanyoon, hanan iyo jabin, ku kalsoonow Allah weliga. Waxaan rajeeyaa haddii aan sacaadada iyo farxadda haysan lahaa ama meel laga helo ogaan lahaa, waxaan dhex dhigi lahaa qalbiyada xanuunsanaya. Allow qalbiyadeena Qur'aankaaga ku nuuri, oo qashinkii xumaantiyo qurun oo dhan ka dhowr.